xildhibaan cadiid cabdi maxamed oo kamid ah golaha guurtida somaliland oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenkii hore ee komishanka doorashooyinka gobolka sool maxamed xaaji faara cali iyo mas-uuliye kale ayaa kormeerka soo maray deegaamada saraarta uu sii jeeday ee gobolka saraar kuwaasay ugu kurgelayeen islamarkaasina bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ay ku wacyigelinayeen inay qaataan kaadhka codbixinta oo maalmihii u dambeeyeyba qaadashadiisu ka socotay guud ahaanba deegaamada gobolka saraar iyo dalka jamhuuriyadda somaliland dadweynaha deegaamada kala duwan mas-uuliyiintan ay booqdeen ayaa waxaa ka mid ah ceelal gumbaraxanka iyo ballac raale waxaana bulshooyinta kala duwan ee deegaamadaasi mas-uuliyiinta kula kulmeen ay komishanka doorashooyinka qaranka ka codsadeen loo badiyo goobaha kala duwan ee laga qaadanayo kaarka codbixinta dhabaa qaata diiwaangelintan maanta sanduuqan ceelal yimi oo 180 kilomitir u jirta degmada ceelal degmada caynaba qof keliya baa kaarka ka qaatay oo qofkii aan lahayn intaa qaan gaadhay subaxnaaga wixii kale wax la yidhi shaqo kuma leh oo annagaa ka shaqayna kii ka lumay iyo kii uu ka gubtay iyo kii warqadda qaatay saddexdaaba wax la yidhi uma hayno sanduuq uma hayno baa la yidhi canaantu waa burjar hago caalaal waxaa ma tarto soomaalilan oo dhan baa waxaan la soo gaabiyey anigu marka hore waxaan leeyahay falintadaan dilaya waxay tahay kaarkaa laynoo keenay haddana cidda ay quusayso kii qaan gaadhayo kii aan har u qaadan hortaa qaataan leh kaarka aan cagaheena ku soconno buuraha ka soo degno kaarkeena anigu waa jaanis iyo naga luma aan qaadano baan leeyahay taasi waa inta kale haddaynu xildhibaan leenahay gobolka saraar markaanu nahay 3 goobood baanu lahayn marka hore inagu yaraayeen goobaanu dhib ku qabnay inagu yaraayeen imikana tiiba ayaa la xufay shagoo qulaa laga soo reebay baa laleeyahay xalaa waxa weeyaan dadkaasu dadkaa marka hore waa la qaday waxaa la yidhi kaarkii 3 jeer qulaa lagu codanaya 3 jeer markii dhaaftay waa la qubay doorashay dhamaya goraaysa isku sidkana labadii doorasho isku sidkana ayaa la siiyay kaarkii dhammaan dadku 900 kaar ma haysta marka waxaanu leenahay haddeer kaadh bedelanaya iyo kii qubay caynaba uma doono karo waxay noo jirtaa 180 kilomitir bay noo jirta cid uma doono karto waxaanu leenahay komishinkan cusub waa komishin cusubad waddanka jiidaha warkahay waxaanu leenahay ma gaari karo dadku ma tegi karo waxaan ka codsanayna sanduuqa kordhinta gaalbedelashada iyo sanduuqa kaarlumista waxaan ka codsanaynaa komishinkan cusub in ay loo soo dhaweeyaan caynabana looga soo dhaweeyo kaadharkii adigu waa dayacmeen oo waa ka lumeen waxay ka ambadeen iyo wax ka lumay wax dayac uga lumay way leeyihiin marka magaalooyinkuna waa ka fog yihiin degmada wardaad uma dhowa ilaa dee kolley 100 kilomitir malaa waa u jirtaa ceelalo uma dhowo waa la mid marka intaa midna u dhoweyn dadkaasuna meesha ka codin jiray ilaa 800 qof ayuu ahaa marka dad dee maanta ama socon karaya ama baabuur duro karaysaba ma aha wuxuu baahan yahay in dee ma garanaysaa baa loo keeno sanduuq uu ku codayo waayo maatuu leeyahay dad qaan gaadho yaryar buu leeyahay waxaa jira qoys ka dhan oo dee hadduu doono xoolo dareeraanoo aan dee kaar bahayn sidoo kalena xildhibaan cadiid cabdi maxamed iyo ku-xigeenkii hore komishanka doorashooyinka gobolka sool maxamed faara cali ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ku soo arkeen goobaha kala duwan ee kormeerka kusoo mareen imika 5 goobood 5 goobood ay diiwaangelintu taalo waa 5 goobood oo isu jiray meelo kala fogfog 5 goobood dadka kaarka qaadanaya dadka qaan gaadhay iyo dadka kaarkii ma garanaysaa waraaqdii ku codeeyey iyo dadkii kaarkii hore sugayey si uunbay isu gaadhgaadhayaan laakiin dhibaatada ugu badan waxay tahay 3 iyo 3 goobood kaadharkii laga qaatay dhammaan dadkii reer guuraagaha kaadharkii ama way qubeen oo way ka lumeen ama iyagaaba si khaldan looga dhaadhiciyoday 3 doorasho haddii lagu galo waa dhacaya hal sanduuq baana loogu talagalay goobtan imikaan ka hadlayo 180 kilomitir bay u jirtaa halka sanduuqu yaallo 180 kilomitir ay u jirto qofna intuu halkaa ka tago intuu xooliisii ka tago 180 kilomitir u tirmi maayo marka war la helaa talo la helaa baa layihi soomaalidu ku mahmada marka war la helo ayaa talo la helaa baa layihi
dalkana in diiwaan gelintu wada gaadhaaba loo baahay haday wada gaari weydo dee cilad jirtabay noqonaysa ama dad xaqoodi waaybay noqonaysa waxaanu shugubishan galeenahay arintaa dib loogu noqdo oo dadka aan ka maanta si inuu diiwaan geliyo aan xaq u helin sidii loo heli lahaa ayuu heli lahaayeen in dib loogu noqdo ayaanu annagu soo jeedinaynaa markaanu kormeer soo samaynay markaanu dadkii aragnay markaanu wacyigelin aragnay markii horena dee waxbana lagama weydiin annaga oo lama odhan dee waanu sheegi lahayn war dalkaasu dadkaasu halkaa iyo halkaa iskama gaari karo laakiin maanta waxaanu leenahay ha la soxo arrinta sideeda ha loo soxo. Jaamac Boodcadde, warbaahinta qaranka Somaliland.